tahay ay saxiixaan wada saxiixnay in doorashada ay u dhacdo qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awooddooda waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan waxaana dawladda ama wadadan caburinaada ama xaggan ka dhacaada ama intaa yeelaada 2020-2021 doorasho lagaaga fadhiyaa war cadmiyah doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina inaan jooga jeclaaya mid odagii barbaaran la yidhi ee yidhi ma aniga inaan jooga jeclaaya inaan jooga jeclaaya madaxda dowladda laga yidhi maayo qofka bini aadamka xaq aad leedahay jiro oo xaq muwaadinida in lagu doorto waxna aad doorato ani xasanaad jiraa lagamana dooro waxna dooran weli imaji daad marka soomaalida weligeed yani fursad lama siin ay wax ku doorato laguna doorto caawa laga bilaabo dalku doorashu aaday ha la ogaado anigu waxaan ahay muwaadinka aan xaq u helin inaad wax doorto lana doorto siyaasana insha allah ku dhiman doona